aad baad u mahadsantahay halabur cawl bile iyo ciidankiisa iyo jananimadiisa waa ku dhowe bulshadan weydiiyeyo waa run sheegahabaa tahay youtube midda kale meesha talaax weeye kelmad baan hayso leedahay haye sirta nolosha waa diin waa diin maasha allah kelmadda waan kaa qoray waxa kale waa khuurade wax yar iyo wada dhuladii asalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kulanti waxaana wanaagsan khayaasta qaaliga magasto ku taalay saaka joogtaan halkaad naga daawan soo jinaalkeen halabur cawl wana wararkeen halabur cawl soo dhawaada maanta halka joogna waxa weeye waa stadionkii hargeysa macnaha waa halkii garoonka ugu weynaa ee gobollada lagu qaban jiray ee tartamada lagu qaban jiray ee horyaalada lagu qaban jiray ee macnaha ciyaaraha looga bartay maasha allah siduu baaxad weyna waad arkaysaan qaybtani aad ayay u buuxsatay markay qaybtani buuxsatay albaabkii qaybta waa la xiray qaybta kale imankana socota howlgelinteedii dadku say u geli lahaayeen maasha allah si kasta ahaataba waa soore eedii gobolka hargeysa macnaha maroodi jeex soore eedee si kasta ahaataba waa finalki finalkii baa la taagan yahay marti badan baa kasoo qayb gashay oo aada u fara badan oo in ka mid ah waqti ilaahay inoo saamaxo ilaahayna intaa waqtiga inoo barakeeyo maasha allah aynu runtii aada arki doontaan si kasta ahaataba waxaan ugu talagalay intaan difaansiyo meesha waxa ka socda si kasta ahaataba waa dadka milmiliga labalaban insha allah ugu soo qaban doonaa waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan naga daawan soo jinaalkeen halabur cawl bire waxa maanta ila jooga hey xabiib malaayiin maxamed saciid b k aad baad u mahadsantahay maxamed cabdisaciid halabuur cawl bile walaala salamaana aad baad u mahadsantahay maanta kulankani waa kulan aad u qurux badan dhallinyaradan la dhiirigeliyo aad bay u qurux badan tahay maxamed saciid b k na wuxuu ka qayb qaatay dhallinyarada farta iskugu timi oo finalkiya ma aha kii gobollada waa sara eeda hargeysa oo maanta soo afxidhmaya labadii ugu dambeeyey ay koobka kala qaadayaan maasha allah oo kooxda gaashaan iyo kooxda runtii maaliyadda oo maanta final iskugu yimid si kastaa taba maxamed biikeena uu ka qayb qaadanyay maxamed ku soo dhowalaala aad baad u mahadsantahay halabur cawl bile iyo ciidankiisa iyo jananimadiisa waa ku dhowe bulshadan weydiiyeyo waa run sheegahabaa tahay youtube ambalyo annagaa kuu caleema sare halka wax kasta xaqiiqada ka hadal isbarbardhig haddii wax bulshada ku muranto maaragtay ka kale halkaa soo dhig taageerayaasheeda meel kastay joogaan caalamka waa intaa af soomaaliga ku hadasha maxaa kuwa bartay buu yidhi bahalka fanaan ma waraysanayo ni youtuber aan waraysanaya youtuberna waad noqotay facebookerna waad noqotay waxaa jira janaal aan dhowr jeer ka hadlay macnaha beach aan ka hadlay dhowr jeer hore oo been abuura kaana inaan hadl lahayn asxaabta u sheegan inaan views ku raadinayin bay moodayeen xaqiiqo waaqic jira waxaa laaliya wuxuu sheegay halabur cawl bile waa run waa ninkii ii dhiibay ruuxii ku degee ku doorshaa hadduu damacaagu diido inaad daral lay u diise mar bay danta guud xilkee tahay waa abwaan dal la helaya baan odhan karaa waa nin aad u fikrad fiican soo dhaweeya runtuuna ka sheegaa youtube-ka inta badan aad baan idiin salaamayaa meel kastaa joogaan joogtaan u laba laaba oo ninkan milyan gaarsiiya oo ninkii soomaali runta u sheegiyey maxamed maaha markuu guursaan wada kulannay oo walaaligu qaaliya maanta chanis maan iskugu helnay inaan chanalka ka soo wada muuqanno
dhowr jeer waan sahlanay laakiin waqtigaana kala mashquuliyay shaqadiisa aad u badan oo ku mahadsantay walaal waqtiga qaaliga tiisay mid baan ku darsanay hal abuur cawl waxaan sitaa lis lis axmed geele cismaan maasha allah een shirkadaas lis kookaha waxa ku taala hargeysa maasha allah wadankaaga marka wixii ka baxa inaad iibsato way fiican tahay nin muwaadilaale ha lagu yaaco sharaabka mid cusub maal gashada haa socotaa isha meel walbana wuu tagaa sharaabkaasi way bal ila soo eego dhadhamiya waa caanihii sidaa u fadhiya iyo biyihii meel walba ka antaraysa way maxamed aad baa maasan tahay midda kale meesha talax weeye haa kelmad baa rahaysu leedo haye sirta nolosha waa diin waa diin maasha allah kelmadda waan kaa qoray waxa kale waa khuurade iyo wadan dhuxuladii alaa iyo cisay maasha allah aad baa maasan tahay walaalkay dhalinyarnimadaada dhiirigelintaada waan ku maasantay waqtigaa qaaliga siisay waxaan ku leeyahay socota hawsha aad baan unta laga taageera saaxiibkeena kabarda naga duubay cabdisaaq cabdisaaq way walaalkay way inoo korto dambe asxaabta qaaliga waxaan idin leenahay haa chaw nabadgelyo chaw alaa iyo cisay haa barakooba kubadana stresska xasee biisaayo aad batada wada ma ciyaartaa injer injer warma ku gudbaysay warma ku gudbaysay maxamed in badan maan ciyaarin mid soo ma aad baan fiican mi wanaagsantay soo dhadhag maaha maska fiican soo fiicantay waa isku haa maasha allah maasha allah